gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani master khaad oo maanta warbaahinta kula hadliyey gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xisbiga mucaaradka ee wadani asagoo gudoomiye ku-xigeenku arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed qaadi dadka badidiisu waxay igu naanaysaa naafi ama dadka badidiisu yaqaanaan ah ahaa gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga wadani waxaan bulshoweynta ummadda reer somalilan dunida dacalladeeda meel walay ka joogaan aan wargelinayaa in guud ahaanba xilkii iyo mas-uuliyaddii aan u hayay xisbiga wadani aan iska casilay anoo fayow miyir qaba kuna iimaan qaba iscasilaaddaas ayay iga soo go'day. Waxaan soo kale bulshada wargelinayaa in hadda aanay jirin xisbi siyaasadeed aan masiirkayga iyo masaalixdayda aan ka dhex akhristay oon ku socdo, balse dhowaanaan filan doono meesha masiirkayga, maslaxaddayda iyo maslaxadda ummadda Somalilan iyo gobolka awdalba aan ka dhex arkay inaan tago. Waxaa sabab u ah iscasilaadayda talagama tagaanka ah markaan wada shaqayn kari weynay maamulka sare, ka heer degmo, ka heer gobol ee xisbiga wadani, isdhex socodka baahsan, ixtiraam la'ida daafaha rogatay, iyo waxyaabo badan oo la halmaala. Waxaynu filan doonaa sababaha iyo wax ka badan iscasilaadayda iyo cid barta sida dhabta aan ugu biirayo. Markaan caddeeyo xisbiga aan masiirka ummadeed ka dhex akhristo iyo inuu bedelayo bulshada tan ah, tusaynayna dhalinta hirar iyo mowjadadu una mustaqbalkooga u cadaynaya. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.